بسم الله الرحمن الرحيم وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا الكيك مانتا وباع النبضات وكو آدن تدك ولا لها كود بقال ميا تولد فردقاب كتر سندق مدى علف وين ولا لا يلوح سوق لي ما المي الكذب بشي عبادته رحمة الله يدا بالداف كي رمضان وهن يلوح برية إن إلى هيدا بالداف ين حريص بين نصيه دمان دفع سومالي لان يشعوبته اسلام كبا وحنا كبو قادين يدمان تهد سوغوريتان كبش بركيسا وحنا يبو قبر يا شعب سومالي لان يدمان شعوبته اسلام كا إلى هيك النبيد قليو أو بال مريو فده صف مريان كوفيد 19 يعلى ذهبا تقال كيش اللي كبا عيد ديان كفرلقاب كتر سندق مدى عيلة فوين يدور رمضان بلا ميسو وحنا حدين عيب يدك حما كوها قرن كسومالي لان قارهانا تدك الدقة دقي مدى عيلة فوين وحالو داوة يلا في جب كوها نبدي مدودة دير لغا شقين يي إلا حلاي حقيقة دي مقران كرو وحان كو عبرو علاد عيلة فوين يديان كو حيران او صور نغر نغونيسا اي انا هين انا تهي مصيبة قران waxa xaqiiq ah in colaadaasi ilmihi ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo wuxuu la raac yahay sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto ilaahay kama dhige dadka wada dhashay isu ehelka dad uma noola oo boqolaal ba kaga dhintay boqolaal way kaga dhaawacmeen kumanaan caruur waayeel iyo hooyooyina way ku barakaceen dagaalkaas ama colaadaas ubadka iyo dhalinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sanadood baranayeen dagaal colaad nacayb iyo calool xumo halka ay ka baran lahaayeen diin aqoon iyo ilbaxnimo dhibka ceelaf weyn kuma koobna intaas waxa uu barmadow oor ku taala ku noqotay dhammaan qaranka Soomaaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Soomaaliland ku suntanayd. Soomaaliland gudaheeda sheekh iyo shariif uma kala hadhin wax ka qabashada colaadda degmada ceelaf weyn. Culimo, salaadiin, madax dhaqameed, xukuumad, axsaab, ganacsato iyo waxgarad aan goobta tegini oo wanaag ula tegini ma jiro. Dadaal, waqti iyo xoolo badan baa ku baxay sidii nabadaas loo xidhi lahaa. Sidoo kale wax garab ka iyo waayeelka beelaha halka ku diriraya ee wada dhashay orod iyo dadaal kuma hadhin. Waxaa xusuusi noogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii August 2018kii ay dhexdhexaadinta hogaaminayeen culimada Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo dhammaan culimadii ugu magacaweynayd Soomaaliland oo afhayeenna ka ahaa Sheekh Ismaaciil Deeg. Walaalayaal, diinteenna Islaamka nabadda meel koraysa oo sare bay dhigtay. Iimaanka qofka muslimka ah waxay ka horreysiisay nabadgelyada, waana tii ducadii Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ahayd allahuma inaa nas'aluka alamna waliimaan, oo macnaheedu yahay in ammaanka laga horreysiiyey iimaanka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ay ka waantoodaan colaadda soo jiitantay, kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaadhay colaadda ceelaf weyn oo ugu dambeeyey shirkii samatalis ee dhowaan burco lagu soo gebagabeeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed, waa inay heegan buuxa geliso ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas-uulka ah, si loo horkeeno garsoorka iyo cadaaladda dhinacay doonaanba ha ka tirsanaadeen. Ugu dambeyn waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta weed murtiya oo ka mid ah
gabayadii hadraawi saw nabadiisa haydaada oo sidata uun maaha saw gudubi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha ilaahay hayna garasiiyo wanaagga nabaddu haynoo xidhanto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh